cabdulaahi cabdi xirsi wasiirka ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda puntland oo muddooyinkii dambe howlo shaqo u joogay magaalada boosaaso ayaa maanta kormeeray waaxda tayodhoorka iyo hubinta badeecadaha kasoo degaya dekedda magaalada boosaaso wuxuuna wasiirku soo kormeeray siday u shaqeeyaan shaybaarada kala duwan ee isticmaalaan waaxdani si bulshada loogu gudbiyo badeeco la hubiyey oo tayo leh agaasimaha waaxda tayodhoorka badeecadaha salaad aadan maxamuud iyo siduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka bari maxamed cali madoobe iyo howlwadeenada waaxda tayodhoorka ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda puntland ayaa uga warbixiyey siday shaqadu u socoto iyagoona sidoo kale kusoo dhoweeyey xafiiska waxaa sharaf noo ah in wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda puntland oo booqasho ku jooga dekedda boosaaso uu soo kormeero shaqadii ay ka socotay tayodhowrka iyo tiimka u xilsaarnaa huminta tayada wixii waddanka soo gelaya iyo wixii ka baxaya wasiir sharafay noo tahay inaan xafiiskii dekedda uu ku lahaa quality controlka ee wasaaradda ganacsiga warshadaha inaan kugu soo dhoweyno waxaan leenahay soo dhow saacaadda wasiir tiimkii oo shaqaynaya shaqadii oo seere lacmaar socota xafiiskii oo furan laga shaqaynayo iyo shaqadii dooyihii degayay oo tiimku ay shaqaynayaan dhammaan wax rabaan inaan kugu soo dhoweyno mar labaad saacaadda wasiir waana kaga mahadcelinaa booqashadaada iyo maaragtay xafiiska dekedda ku leenahay tiimka iyo siday u shaqaynayaan inaad maaragtay kormeerto sharaf bay noo tahay guud ahaan wasaaradda gaar ahaan wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo guud ahaan puntlandba annagu waxaan nahay shaqaalihii qabanayay shaqada socota oo maalinlaha wixii dekedda kusoo xirta oo dhanna waa jeekinna wixii buuxiya shuruudihii loogu talagalayna waxaanu siinaa shahaado ay ku baxaan wixii markaa wax ka dhiman yihiinna shaybaarkaanu u dirnaa shaybaarka ayaana go-aan ka gaara oo haddii aan dalka lagu sii dayn karinna qabta oo amra in la gubo sidaasaana dowladdu ku fulisaa go-aankaas haddii ay istaahilaan in dalka lagu sii daayeena markaasaa dib loo fasaxaa intaan dhinacyadeeda taagan waa shaqaalihii intii hadda shiftigan shaqada ku jidhay shiftiyo kay kale leeyihiin shifti gelinka hore shaqeeya shifti gelinka dambe shaqeeya shifti habeenkii shaqeeya waxaa jira waaxdii guud ee shaybaarkii iyo tiimamkii kale intayadan waa intii shaqada maalinlaha ku jirtay aad iyo aad ba u mahadsantihiin mudane wasiir soo dhowow mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna kana qabanno wax kasta oo dhibaato u keenaya waa ku faraxsannahay shaqada team quality controlka ay hayaan saacaadda wasiir sida dekedu u shaqayso saddexda shifti oo dekedu ay shaqayso saddexda shiftiba quality controlku isaguna wuu shaqeeya oo shifti kasta oo shaqada ku jiro soo gala shiftiba isagana soo galo kala shaqeeya shaqadaas aad baan ugu faraxsannahay oo intii quality controlka uu waddanka yimid dhab ahaantii waa laga raystay wixii faalidka ahaa ama been abuurka ahaa ee waddanka bannaanka soo bixi jiray ama dadku ay isticmaali jireen tiimkana aad baan ugu mahad celinaynaa adigana waa kugu soo dhoweynaa shaqaduna si fiican bay u socotaa waad nala aragtaa insha allah cabdulaahi cabdi xirsi wasiirka ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga dowladda puntland ayaa ku ammaanay shaqada wanaagsan ee hayaan waaxda tayodhoorka iyo hubinta badqabka badeecadaha runtii sharafay noo tahay maanta inaan imaadno xafiiska tayodhoorka xafiiskan iyo waaxdanba muhiimad weyn ayay waddanka u leedahay waxaa la socotaa in badeeco badan waddanka ay timaado badeeco badanna ka baxdo tayodhowrka iyo hubinta badqabka badeecadaas muhiimad weyn bay waddankeena u leedahay waxaan mahad ballaan u soo jeedinayaa xafiiskan iyo dadka ka howlgala iyo waaxda dhammaanteed ru ahaantii hawsha ay hayaan waa howl aada u ballaaran weeyaan badeecada degaysa inay hubiyaan inay tahay badeeco caafimaadkeeda iyo tayadeeda intuba ay hagaagsan yihiin oo waafaqi karta shuruucda waddanka runtii inaad hubisaan oo habeenii maalin u taagnaataan wax weyn weeye waa nin lagu seexdo wa seexanoo ummadda intaa tiro la eego aad aragteen oo reer puntland iyo soomaaliyaba badeecadaa bannaanka ka imaanaysa oo cuntada leh oo daawada leh oo brodactiga kala duwan leh waxaas oo dhan in la hubiyo say u badqabaan taariikhday dhacayaan kuwa tayadooda waxtarkooda dhibaatooyinkooda inaad hubisaan waa mas-uuliyad maanta idin saaran weeyaan shay inaan hubin waddankaas inuu gudbo ma rabno maxamuud yuusuf caamir warbaahinta dowladda puntland magaalada boosaaso